ciidamada militariga Nigeria ayaa howlgallo ay ka fuliyeen qaybo badan oo ka mid ah gobollada dhaca dhinaca waqooyi galbeed ee dalkaasi, ku dilay 70 ka mid ah kooxo hubaysan oo halkaasi ku dhuumaalaysanayay. Afhayeen oo hadlay ciidamada militariga ayaa sheegay in dableydan hubaysan lagu laayay gobolka Kaduna oo ahayd goobtii ay deganaayeen kooxdani. Afhayeenku waxa uu intaa ku daray in kooxdan hubaysan ay dadka deegaanka u geysteen dhac iyo dilaal, isla markaana sanadadii u dambeeyay gobolka Kaduna ay ka barakiciyeen dad badan oo deganaa halkaasi. Waxaana intaa ku daray in ciidamadu ay hadda si buuxda gacanta ugu hayaan gobolkaasi howlgallada lagu beegsanayo dableydan hubaysan in ay halkaa kasii socon doonaan. Howlgalkan ay ciidamadu ku beegsanayaan dableyda ayaa ah mid uu amar ku bixiyay madaxweynaha dalka Nigeria Muxamedu Buhari. Dowladda Nigeria ayaa sanadadii u dambeeyay waxay dagaal kula jirtaa kooxo hubaysan kuwaas oo ay ka mid yihiin kooxda Boko Haram iyo kooxo kale oo siyaabo qarsoodiya ugu dhex dagaalamaya dalkaasi. Madaxweynaha Nigeria Muxamedu Buhari oo isagu markii labaad dib loo doortay ayaa maamulaya dalkaasi, isla markaana waxa uu hore u ballanqaaday in kooxahan hubaysan ee ka jira dalka gudihiisa inuu muddo yar ku tirtiri doono, balse ballanqaadkii madaxweynaha ayaa ilaa hadda u muuqda mid aan weli lagu guuleysan.